وحأركيسها دكتورنا وأفرس سنة شن سنة شقيناي وهل مر مشارك هذا نين بابورا عن هاي سنين مركها كل يدان أي قبله أنت كسب بحسمين شغل أنت إحافظها لجوجان أما فلنتير السنة ذا هم يرح وشقيناي أنا واحد ليه لهاي قبلها عصبي حتى وحبرناي كل يده كان حتى دقائق أي وحلو برانكرو إني آذان حتى واحد كوف لنا ما كل الله بس سنة أما سدح سنة أما السنة وبرات كذي ماشي كقاطه أو شقيه سو دكتور ماشي مهم كاين ليه رهدو بجت كوما أول إسكبح مرك أنا وكلي أنت عنه هذا قال مو أذين أنا كلي عمل كذا قال أنتين وحي بض وحي أبضن تها إن قف كسر لقعد كان كرا ويل كان مرك وح ويا مرك هو رئيسه أتجا أذن قميت كيس أبيس أتجا يا أبوه أذن أتجا يا أذن قميت هذا هذيك كلاس أبيس أتجين حتى أذياش أتجا يا جوابا أذياش كشران مقايدها ميلها يتشوجان وتي كرام كدي بحل بنا لو أتجا يا كدي وزير الرهادينا يا وحد عيسى إن وسارد داس أما هي أداس أما ماش وكتر سين قفكو لقلا حظه لكن قبلها ماشي تجي سوى سولا بنا سيقول لي تجي شقدي يقول لي شقدي يقول لي قفا وحو كليها من نفسكر انت اللي قد جيني هوالي هايا حدنا مركي تلقي سيدا ده عدبات ماشي انا كلفتشي سنكسي ابي درتت اترى عدبات كلفتشي سنكسي وفعنا انا ده قال لي قلي ودعي سا هذا الامر وحي دبسي سا اركي سا ودعي سا ميل كله يجوك تا ودعي سا خورتا دي عدة لبا انا كلا خانو مدوا نعرف ادي نعرف حتى هاي برسنتج كوما بدنا السلام عليكم داود يالك سو دوواد برامج كدوني ده هوينكا او هادهن او كلا اد كداوتان سي بي اي استوديو مغالده مقدشو وحنا برامج كاله هلكن ايدين كسو تبي انيغو بشرع علي نذير برامج كدوني ده هوينكا وحانو كغه هادلنا اريمها قبلها سياسه دقالها غنعسيغا horumarada ay sameeyeen waqtiyadan dambe iyo sidoo kale caqabadaha soo wajaha nolosha gabdhaha Soomaaliyeed barnaamijka maanta waxa marti inoogu ah Dr. Samira Abdullahi Bootan oo noogu soo booqatay istuudiyaheena magaalada Muqdisho kusoo dhawow barnaamijka dunida haweenka Masha Allah qali badan waa dhawahay waan ku dhawahay barnaamijka bishro waan in kaga madcelinaya sida quruxda badan ay ugu casuuntiin ama santiin waad mahadsantahay adiguna sida aad noo soo ajiibtay oo halkan aad noogu timid su'aashayna ugu horeysa hadii aan ugu dagalno bal waxaad nooga warantaa qofka ay tahay Dr. Samira Abdullahi muxuu yahay takhasuskeedana sidoo kale maxay sahada qabataa Masha Allah ma santa bishro sida aad sheegtay magacaygu waa Dr. Samira Abdullahi Bootan waxbarashada markii la yiraahdana kama daalo oo waxaan jeclahay inaan wax barto markasta markii aan soo bilaabay waxbarashada quraanka iyo maanta oo aan xusuusto ma umaleynayo bil ama laba bil oo waxbarasho aan ahaa oo aan joogo han noqoto inaan xirfado barto iyo inaan kuliyado diyaariyo kuliyadeeda ugu weyni waxay ahayd general medicine and surgery waa kuliyada dhaqtarnimada muddana waa ku soo shaqeeyay haddana wali waa ku shaqeeyayo aadan isticmaalaa tan labaadna waa maamulka imaareynta oo aan aad u xiiseeyo oo haddana shaqadeeda ugu weyn ay tahay marka la dhaho shaqooyinka macallinimada wariyannimada oo aan isku soo bilaabay marka laga soo tago hadda waxyaabahan aad ku jeclaa waxay tahay wacyigelinta bulshada bulshadanadu inay caafimaadka dhankiisa ay noqoto bulsho ku baraarugsan waxyaabaha aan mar walba u sameeyo inaan deegaano kala duwan iyo dad kala duwan inaan uga sameeyo wacyigelin markaas waxa ay u baahan yihiin oo caafimaadka quseeya marka shaqadayda ugu badan hadda midayda shaqsiga ah oo nolol maalmeedka laga raadsado marka laga soo tago waxaan jeclaa taas bulshada guud aan u qabanayo ah wacyigelinta bulshada ee bulshada Soomaaliyeed waxa ku soo badanaya gabdhaha dhaqaatiirta ee bulshada Soomaaliyeed inay hesho gabdho yaani gabdho fara badan oo dhaqaatiira inay wadanka ku soo kordhaan ama ay soo badanayaan maxay tahay faa'iidada ay u leedahay ummada Soomaaliyeed bulshada waa mahsan tahay horta gabdhaha waxay bartaan kuliyada caafimaadka qaybaheeda kala duwan ha ugu badnaadaan kuliyada nursing-ka waxa kale aad u bartaan kuliyada midwifery-ga ama umulisanimada wayna fiican tahay gabdhuhu inay bartaan gabdhu ayaa walba naxariis ahay haddana bukaankii xanuunsanay inuu qof u naxariisanayo helo horta waa qodob aad u fiican laakiin gabdhaha soo badanaya ama ku sii badanaya ani waxaan dhihi lahay waxbarashada hadda caafimaadka ka baranaya inay kuliyada kala ka raasadaan sababta ugu weynna waxay tahay waddanka marka la fiirsho shaqo ahaan kuliyada caafimaadku waxay igu jirtaa meesha ugu hooseysa waxa arkaysa dhaqtar dhan oo 4 sano 5 sano shaqeynayo hal mar mushaar qaadanin baabura aan haysanin marka kuliyadan ay gabdhuhu inta kasoo buuxsameen shaqal aan ay xafadaha la joogan ama volunteer ee sanadaha meel wa shaqeynayaan ani waxaan dhihi lahay gabdhaha cusub ee hadda wax baranaya kuliyadaha kale ee hadda dhaqaaqaya wax lagu baran karo inay aadaan markii horeeto waxa dad ku wada yacinayay
وحاسكنا هاي ضد سومالي قب دنيا كلا أنك تشرين أي سجى أبوران أولي هاي ضد كأكتف كهاي دكتور برتان ضد كأكتف كإنجنيير برتان لك وحبك مجرين هذا برتقفكي أو دنا أوصل وحبك وسميسين إن أكتف نمدي سن حاجة شان كي أنا أكتف كهاي نس كلية دي فضادة معمول كإمارين تام كلية كلا كمبيوتر كي يلقي أو لقي أبينه كتشان سرويا وحكلو كهاي دنا كلية مركز برتان شقير ما أقول إني كشقيان أو حليها ودكتور سدي وكالكاليه قفكي قفكي بعد عفماتك شرف يكرام بدن أدوش كسارة ما سامحي سمركا وحوح لو برتا وين وين وقفك نلوش يسبدري كرم لكن ما نك أوح برتيد كليات برتيد تقص برتيد يا حد أنا أذن نل ملمت كاجي هذا سؤال أحسن كذي عد علاس أم بيكو هينا ساقف كاس مركا قبلي هرو برتا وحليها هاي هدي حال شقك ويسين حتى ماشي كلو أشقق ويهلي كرتان قلا لانك كلا دولد يدك كلا هاي مصير كعفمات كنا وحرتشينا إني وحكي بدلان وحنا إسك بدل دونان وحارك يسامي له أبو ميسانية ضيرني كجرتو عفمات كنا مرك اللي جري هذا الشقة هنا جواها ببلق أو دولد ما مشو قيبت عفمات ومي له أوه صي مرك وحاس قلنا في أبهي وحلاق بدلو قبلوا إني صوب بتين وحاس لي هاي كلية فائدة الحتة هاي إني مرك هرب قبلوا نحرس هاي مرك الدنبنا بكان كون حرسنا لكن أيجا فإذا ذم بنا وحلقيا بقى إني شغل أم بدهم فيهن مدي ملك كل كشقيان إذا بتوين كلام مركا وحول شذي وحيكو قبتا فإذا بدن قبله لكن إياه بقول كيبا حيليان طبعا بقول هلك بقول شذي بقول كيبا سديت حيليان قبلها وحيلان كرام بقول كيبا طبعا قبلها فإذا ذي حيليان ويرته لكن أيه مركا شغلي كتير والو فإذا يا في عنده هاي والوفاء إذا يا أم لسين إنه قطع هو يدك على إكل على سو وفكرة في عن إن كان إسكا إن دقاتير بدن وهذا جاينا أو بسوها وين كده ويها يلاه عرورتي ونحريس ويجين وتسوى من سنة وأنا أقرأ سنة حقوق بدن مهلي كلام حقوق الأنواع عفمات هو مش وجود درم بدل كمرك اللي راج وقولنا الشقة ضير شغالها وجود بدن إيه شغال أنت مجالد شو جا مركي جبر كهرتي ما ضو إيه عاد ركتيد إنا شغال أنت إيه نقول هذا كان أنا سوينا بيم حبرة مكاترة في كل هذا نرسنا حبب لي قالت يا هم اللي خلقت ترى هاي اللعبة أنا هاي وقبيح عفماتك كل دون نلاش إنسان كمرك الله فيري عفماتك هو شيء أقوم مهم سن أي أقوم قالي سن تتكو أي أباهي هنا حيوان كنا أباهي ما دام واحد سيدس مهم سن ويا هاي مرك الله فيري نلاش يعشى محاسبة بيجا بدها إنا فائدة أيه وحلي وعيان بل أي مجتمعك فائدة حسلي هاي وحياة أبو بدن صوبها يا إن هرت عفمات كدل كانوا وصهر مرايا لكن سيدي الربي معهن مليونات مركل حساب شو لعجها تركيا إن إنديا ودم دقار لو كوب حدا بريير الصومالي كوب حدا حساب ملهن ولي بحنونه دل كاركود وحلاقة قبلا لها لكن حسلي هاي بولسيجي ميديكال بولسيجي ودنك أو حك قلديه دكتور كحقوق ديسة حقوق ملك الدكان أي سنة هين هذه النقطة استعلاد بريفت كا استعلاد بريفت كا هي ما ملك تشوق قفقة وشغل جدي وحركة ميديكال دكتور سوح شقي سوح سوح برناي زي زبا يارس أما السكس يارس سوح برناي إيه هذا أنا وحركة سا استعلاد ممكن تقول تو تري يارس ليه فلنتير كتشوق أما يكون أنفع أنا بكون كان داويزو إسكبح ما كان سوح ليه هاي أنت واحد أم برتقي كل من هايين قبرة أنا وهي رأيان مش نتشوق يعني صوت أم مجرت عد حقوق ذو ذكاء لس حتى وحا كوفي لان ماكو الله بس سنة اما سدح سنة اما السنة او براتي كذي ماشي كو قاتو او شقيو سو لقترك ماشي مهم كاين اللي يرهدو باتشت كو ما اوو اسكبح اني دهان سالد بريفتك كوي بابلغون ويبا كدرين هيمبا سالد بابلغا كواسي بدات كوسي لبين هيمبا ولغي يا بابا باب رعب انو سنهدين لسي امتحانو بوسي شرندا مركا وحاس لايا هاي عافيماتك دالكينا وحقوبة هاي هاي حاجة سلو تيستو بلشود حاجة عافيماتكو متشيدو marka muqdisho kale ay bishii ka baxdo 100 qof oo qofku ugu yari 15,000 dollar indiya u aado ee aan qalin weyn lagu soo sameeynin ee aan daawo wadanka aan oolin daawo ka duwan aan la soo siinayn waxaanu wadanka lagu xalin karo ay taa wuxuu meesh u aadaayo taas kalsooni darro waa soma kalsooni darradan waxa keenaya waa goobi caafimaadka iyo maamulka dadka ka marka waxaas markii wax laga bedelo oo dhaqtarku xuquuq u yeesho oo kalkaaliyuhu xuquuq u yeesho kadib ay iman doonta inuu ka fakaro inuu subukaankan ka tagin inuu u shaqeeyo wiiba kuwa public jooga oo ugu darnaadaan sababtoo ah xoog gaar ah iska saaray ninkani xisaabtan kale oo gaar ah ma jiro adii kalena mushaar ma lahan xuquuq kale ma lahan wax kale ma lahan
wax ugu badan oo sameyn kara maxaa wixii ugu fudo markaas qab kara inuu qabto inta kale iska dhaaf een markii loo fiiriyo dhaqamada een caalamka ka jira Soomaaliya waa xogaa waxaad is leedahay waa wadan aan aad u horumarsanayn dadkana badankoodu ay qaar xuquuq ka maqan tahay dawladduna aysan u dhicin karin gabdhaha dhibaatadaasi haysata ee badan isbitaalada Muqdisho marka la fiiriyo boqolkiiba 85 waxaa ka shaqeeya gabdho waxaana laga yaabaa inay wiilal ay wada shaqeeyaan ayagu ay lacag qaataan iyagana aysan gabdhuhuna aysan waxba qaadanin waxaa jirta wasaarad een haweenku ay leeyihiin oo ka hirgashan Muqdisho gabdhuhu ka waran fikradda ah inay aas-aasaan ururo sameystaan isku tixnaadaan si ay cabashooyin xafiisyo u yeeshaan meelaha ka shaqeynaya si ay xuquuq ugu yeeshaan fikradda noocaas ma isdhihi kartaa gabdhaha Soomaaliyeed way ku guuleysan karaan oo waxaan xuquuq la'aanta way uga bixi karaan bushra walaal waa su'aal aad u fiican gabdhaha horta unionka wax la yiraahdo ama midowgu wax badan ayuu qofka ka saacidaa marka anigu kaliya aan taagan hoon dagaalamo adigana kaliya meel ka dagaalantid waxay badan waxay u badan tahay in qofkas laga adkaan karo laakiin markii koox isla jirta una doodayso magacaas ama xuquuqdaas ka shaqeynaysa ay jirto way fududahay inay guuleystaan waxaan aragnaa su'aalaha sheegto ah in meelaha goobaha qaar la isla joogo wiilashu mushaar yihiin gabdhihiina mushaar la'aan yihiin sababteedu way iska cadaa wiilkaani marka uu wax waayo marka ugu horeysa wuxuu u tagaa oday dhaqameedkiisa aabihiisu u tagayaa aabuhu odaygii u tagayaa oday dhaqameedyada haddii kaleos aabihiisu u tagin xataa odayaasha u tagayaa goobaha odayaasha ku shiraan maqaayadaha meelaha ay joogaan u tagi karaa kadib xildhibaanaa loo tagayaa kadib wasiiraa la raadinayaa waxaa dhacaysa in wasaaraddaas ama hay-addaas ama meesha uu ka tirsan yahay qofku lagala hadlo laakiin gabdhaha meeshay tagaysaa way soo laabanaysaa gurigay tagaysaa shaqadii guriga shaqadii guriga gabadhii marka iyadoo meesha taagan aan sanado dad mushaar qaadanayaan iyadoo mushaar la'aanaysaa waxaa isla dhahay kow goobaha lagu kulmo aysan joogin marka haddii janis ay waayeen inay janis kale abuurtaan oo ah janis gabdho oo ah midowga gabdhaha xuquuqda gabdhaha ka hadlaaya oo gabdhihii wax la raadinaya haddii kaas la sameeyo waxay ila tahay in wax badan ay ku faa'iidayaan waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda maxay ahayd xanuunadii kuugu badnaa ee aad daweysay adiga marka la yiraahdo caafimaadka horta xanuuno aada u fara badan ayuu leeyahay xanuunadu kuwo waxay ku saameynayaan si shaqsiya kuwana waa kuwo caama oo mar walba soo noqda xanuunku markuu yuniig yahay waayo marka horta ay ugu daran tahay aniga waxay iigu darnaa waxay ahayeen coronaviruski coronaviruski maadaama aan waqtigiisii oo dhan halka isbitaal lagu daaweynaya oo isbitaalka Martini aana ahay dhaqaatiirtii ka howlgalaysa isbitaalkaas ee dadkaas wax ka dabiibeysa taas ayay waxaan u badnayd maxay yeelay dad badan oo aadan markaasi waxba ka qaban karin laga yaabo qalabkoodii inaadan haysan oo neef u baahan inay hortaada ku naf baxaan marka waxaan is leeyahay wixii iigu darnaa ee aan arko kuwaasoo kale ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed marka la fiiriyo 17% waxay ka cabanayaan madax xanuun maxaa sababa madax xanuunkan ziyaadada ah oo gabar kasta oo aada aragta ay ka cabanayso marka horta bushro ay noqoto madax xanuunka madax xanuunku waa mid ka mid a calaamadaha ugu waaweyn ee cudur kasta horta muujiya haddii xanuunada caadiga ah infectious disease la yiraahdo qofka ay hayaan haday malaria haydo qofka madax xanuunu leeyahy tifo uduu jiro madax xanuun lahaanaya infectionada qeybahoodii kala duwanaa horta dhankaas wuu ka imaan karaa midda labaadna waxay tahay madax xanuunada qaar waxyaabo nerfisa la xiriira oo keeni kara buuqa qofka inuu isku buuqo ama stress iyo waxyeestaana madax xanuunka sidoosoo kale way keentaa waxaa kaloo jira madax xanuunada qaar oo timaha aad u qalalan oo kale ka dhasha qofka uduusan madaxiisa daryeelin nafaqaynin saliid marinin nafaqo kale u isticmaalin madax xanuunadu ku imaan karaan marka madax xanuunku xaalad qofka haysato ha noqdo marka waa calaamad wuxuu muujiyaa waxa qofka gudihiisa ka jira haddii gudahaagu infection ka jiro ama dhib ka jiro madax xanuunku waa yeelanaysaa haddii maskaxda xaggeeda dhib ka jiro madax xanuun waa yeelanaysaa marka madax xanuunku waa calaamad cudurro badan muujisa waxaa isdhihi karnaa waa astaanta xanuun walba oo soo socda hordhiciisa intooda badan waxaa u ahaa sida qandhadoo kale qandhadu waxay hordhac u tahay xanuun kasta oo xanuunada caabuqa ah oo bakteriyada ama fayraska waxaas ay keenaan iyo ilmo aragtidu ay keenaan ayay sababtaa waxa adaaba qandho aragtid qofkaaneedo waxaa fahmaysaa in jirkiisa wax ka dhex jiraan madax xanuunkuna waa mid lamida isla gabdhaha gabadhaha iyagoo da'yar
ولنا أن جارين إن يكون مشغولاً أما كفكران حالة خوزك أي ستا أما بقبلو بأي سن جورسن أو أي سن إسدينين نن يجوري أي كفكرة سعادن إصلاحين وحا أركي سا قبل لا ليه هاي وحي قبان نيرفة إن قبل يو وحا أركي سا لا عيسى أو صو حيسى إن قبل يو لولي يهاي وحي إحيتو نبركا لغا لا إيهايا سيدنا أحي أو يدي صو صو حيسى جدكي كود عيسى إسكولكي كود عيسى نرفه لغو سو شيغا يد خاتير تليه نرفه خبتا ماذا حي كوالا نيسو محا سببي كرا أيا إسلاينا قبلا إيهو آنن جارين حيلي أي داء وبحماريا يان أما استرايس وكفرمو إني سوحاني جدك كودا عن أما نرفه وكودا إن بشر هرت وماسن تهاي إن مدة كواد هرت وحي تهاي قبلها يجون ده أدي وحمارين تكام هرت قبل لو مرك إسوق عن جارت وحي كده بيو ومسول وحي مسول كده هاي قف قدو مسول كي هم عند الشقدي بقولك إنه ساك ثلاث صبح قعد ضب شيء ده قراع سمايو كده بينو فهم حرت إسكول أدو مانج من تيجي أنت أصلا ويرش النظر لو مو تدرو قبلها مرك مسولية ده مرت مرة بس هرن تن مسولية دو جورك كل يوم محر جورك كهر قبل مسؤوليات بدنا فوليس أو أي أيده نفتي ده أيده مسؤول السارس أو شقدي قبناس تاسو حاجة لكن تنكلو أه نيرفها يد عدة هرتا نيرفه ومد كم مدة على مدي سوي لها العدة لكن مدو حاجة لا قبلها نقول بدين هنا أه إن قبل أيده مانتي ميلا بوك الحياة هالمرة كع ويدعسها وح كلو يشرو دجال يجلي ويدعسها هذا الأمر وح لبسه سعر كيسه ويدعسها ميل كلو يشوك تا ويدعسها horta dhicida laba aan kala qaadno mid waa neerfe aday neerfe tahay percentage kuma badno mid qofki neerfe qaba dhaqtar neerfe daweynaa laakiin mid kale waxa jirto syncope taasoo ay sababto pressure ka qofka aadadiska pressure ka dhiga qofka hoos u dhacaa qofka markaas uu hoos u dhaco ama wadnaha ayaa dhiga uu tuurayo maskaxda geynaya ayaa yaraanaya dhig oxygen badan leh adoo tig waayo maskaxda taas horta waxa keenaysa qofka inuu dooqmo oo dhaco sidoo kale adoo cadaadiska dhiigu hooseeyana oo dhaca waa sababta ugu badan pressure-ka looga cabiray adoo pressure-ka uu dhacsan yahay qofka uu dhici kara laakiin dhicid waqti dheer qaadanaysa ma markuu dhaco wax yar daqiiqado ba daqiiqo daqiiqad gudahood qofkii uu kacay ama sekana gudhiis sidaas darteed taasi waa mid iska caadiya oo waa xaaladda maskaxdu oxygen-ku ku yaraada waa dhanka kale tana gabdhaha mas'uuliyadana waa isku sheegno haddii mas'uuliyadda gurku iyo kuma xirno oo gurku ka hor mas'uul way istaaraan ilmaheenta guri jooga shaqada guriga iyo waxaas oo dhan wadooyinkan dambe waxaa soo badanaya gabdho intay suuxaan la leeyahay jinniya ku jira ama ilbaa ku jirta oo sar joogiba ka dhacayaad arkiisi ha dhowna qaylinayo caradayo la qabanayo kadibna la leeyahay jinni iyo il bal gabdhahaas ka waran adiga walaa bushree waa su'aal adag tan horta mid oo aan ka jawaabi karo ma ahan gabdho badan oo qaar ama asxaab nahay ama aan wax isla baranay waan arki jiray iyagoo dhaca ama magaalada kale to gabar jidka dhexdiisa suxsan oo dhulka soo dhaceysa ma la isdhihi karaa xaaladdaas waa xaalad caafimaad la xiriirta oo jinkan shaqo ku male mase dadku waxa ay sheegayaan ayaaba run ahoo maya inta badan caafimaadka hal meel ay ka soo geli kartaayo ah waxaa jirta waxyaabo qofku oo mala awaasho oo iska dhaadhiciyo wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu aad u xanuunsan yahay inuu neefsan karin in way jiraan kuwa saasa taas oo kaleeto way noqon kartaa laakiin tan kalena ciladan quraamada kan tala saara kadib caadi noqdana way jiraan marka caafimaadka waxaa la hysteric qofka wuxuu ku leeyahay ma neefsan karo inta la iga dhegan yahay waa la hayaa haddana markii aad isbitaal geysid aad dhahdid cirbad meeshaan kala fujeysan ku siiyey ee aad biyo durtid ee aad tiraa cirbad kala fujeysan ku siiyey oo fiicnaanaya waa iska dhaadhic marka waa iska dhaadhic waa hysteric marka kuwaasas way jiraan kuwana waa sidaan waxa laga yaabaa inay runtaa kulay anigu tiimka soo xil kuma jiro laakiin waa arkaa dad ay ku dhacdo ilaahay ha u dhib yaray hadday karnaa la caafin haddana fiirina dhinaca guurka dad badan ayaa jira gabadho markay qaangaartaba waxay leeyihiin guurso guurso oo guurso waa kuwa caafimaad sidana ka arrintan xala u heli lahayd haddii caato tahay waxa la leeyahay haddaa guursid waa cayilaysaa hadday yara fool xunta xala leeyahay haddaa guursid wad qurux badnaanaysaa qaarna waxay leeyihiin guurka da'da yar oo gabadho iyadoo yar ay ku degdegto caafimaad ahaan uma wanaagsana bal labadaas qodob dadkan dhahaya gabadho markay soo qaangaarto waxay ku fiican tahay inay hore ka guursato iyo dadkanna gabadha marka ay yartahay caafimaad uguma jiro inay hore u guursato labadaas qolo maxaa dhihi lahayd
horta bushra waa laba su'aal oo is saaran ee gabadha markii da'da yarta oo ay 15 ka ilaa 19 ka ama ilaa 20 ka dhe gabadhu caafimaad ahaan kuma fiicnayn inay guursato meelaha qaar marka loo fiirsho tusaale ahaan gabadhu markii da'da si yarta waxay xanuuna badan ay qatar ugu jireysaa koo in ilmo miisaan yar ay dhasho isbeeska jirkeeda iyo marka loo fiirsho iyo cunada ay qaadanayso in ilmo miisaan yar dhasho way dhici kartaa waxa kale oo dhici kara in ilmihiida bil dhameys noqdaan waxa kale oo dhici kara infekshinada systemiga ah iyo infekshinada kale inay ku bataan gabadhu markay da'deeda yarta sababtoo ah garaadkeedu wuu yaryahay marka qaabka infekshinadaas iyo waxyaabahaas isaga maareynayso uga hortagayso ula tacaalayso xataa waxa laga yaabaa inay ku adkaato caqligeeda iyo garaadkeedu weli ma kala go'in mana buuxo laakiin gabadhu markay da'deedu 20 ka dhaafto anigu waa qabaa inay guursato guurku waa dow waa muxibo waa la ogyahay taas laakiin waa gabar garaadkeedu fadhiyo wanaageeda iyo xumaanta fahmi karta sabar yeelan karta fikiri karta nolosheeda wax kusoo siyaadin karta laakiin gabar 15 sano jirto oon waxbarashadii dhameynin nolol kala samaysanin inay guursato xitaa ikan dhaqaale ahaan beri markay 3-4 dhasho iyadoo yar markay 20 sano gaartay 4 cunug hayso su'aasha koowaad haddii uu guurku ku xumaado haddii ay nolosha ku xumaato 4-tan xagaagihii su'aasha koowaad hortaagan waxa way 4-tan xagaagihii xagee u socotaa maalin kasta marka ani waxaan aaminsanahay gabadhu waxa barato shaqo hayso madax banaani dhaqaale ha noqo ha yeelato kadib ha guursato taasi aaminsanahay marka la fiiriyo dunida waxaa jira shuruudo adag oo gabdha qaar waxaa arkaysaa dalalka qaar sharciyo ayaa u dugsan gabadhu haddii uu ninku ay kala tagaan inaan la guursanayn ilaa inay ka heshanin ayada jecel oo sidaa raalli uga ah gabadhu waxayba moodaa haddii la furo inayba nolosheeda maalinkaas u dhammaatay dunidana waxaa ka degsan sharci ah inuu ninka hal xaas ku ekaado bal ninkii oo la yidhi hal gabar ku ekoo waxaad arkaysaa qoyskan noloshooda waxay ku dhammaysanayaan inay isku qanacsanaadaan because ninkii waxaa loo ogolyahay hal gabar inuu guursado gabadhina waxay ka cabsanaysaa furinka soomaaliya marka loo eego ninka isagoo ilaahay afar u baneeyey ayaa waxaa arkaysaa gabdho badan oo yaryar oo la wada furay dhibkaas furinkaas maxaa sababi kara ayaa isleedahay mada'yaraanta lagu soo guursadayba mase isfaham caalamka ka jira ayaa soomaaliya kaba jirinba bushrooy amaadsan tahay horta guurka marka ay taagan tahay iyo furinka iyo caalamka iyo soomaalida iyo diintanada suuban iyo dhaqamada dunida markii dhinacyadaasoo dhanba laga fiirsho furinka raggeeni ayagoo jaanis haysta uu afar guurso kara muxuu tii hore u furayaa waxa laga yaabaa mid isagoo mid labaad guurso inuu tii hore furo ama marka uu tan labaad guursado inuu tii hore furo furinka labada dhinacba waa ka imaan karaa inkastoo rag wax furayaan laakiin gabadhii hadday xaggii xagga u dhaqaaqi day tiraa furin unbaa ku qancaa waa lagu qasbayaa in la furo laakiin waxaan isleeyahay sababaha ugu badan fiiri soomaaliya sababaha ugu badan ee furinku waa dhaqaale xumo waxay ku leedahay noloshii guriga iyo wixii uu kasoo bixi waayey nin isagoo noloshiisa caadiga kasoo bixi waayey xaaskiisi kuwaad qanacsan waayey mid labaad guursanayana dee diintana islaamku taas ma qabto oo xuquuqda markuu kasoo bixi karo qoyskiisa isku filnaansho gaaro wixii ka dambeeya ayuu guursan karayaa waxaan isleeyahay marka sababta ugu badan waxay tahay marka hore guurka waa lagu degdegay markii labaad samir ma jirin markii saddexaadna dhaqaale ma jirin qofkii isagoo dhaqaale xumo ay jirto reerka la sameeyey ama kii hore burburiyey ama markii xoolo la weydiiyey dad badan waxay guursadaan kama fekeraan qaar waxaa arkaysaa guursanaya ee ku dhahaya bisha ku xigta masruuf maysano oo guurku isagaa boona furtumaa waxwalba isaga kala kicinaya waa sax guurku wax badan wuu idiin furfurayaa laakiin in qofku u dadaalo oo wax sii samaysto way fiican tahay haddaa usoo laabano da'yarida gabadhu marka ay da'yar tahay ay guursato uurka ugu horeeya ay qaato da'yaraantaas ma la isdhihi karaa inay foolato ama ay xamligaas wado gabadhaasi way ku adkaan kartaa caafimaad ahaan bushrooy su'aashaas waa su'aal muhiima gabdhaha marka koowaad primografida ladhaha uurka ugu horeeya ay qaadaan horta uurka ugu horeeya waa midkii ay wax ku baran lahayd gabdhaha experienced maahan jirkeedu saas oo kale uma baran xaaladan waa xaalad ku cusub sian wada ogsoonahana gabadha uurka lahi normal life kuma jirayso
waxa isbedelaya qaab dhismeedka jirkeeda waxa isbedelaya qaabka shaqada jirkeeda qaabka uu shaqeynayo jirku isbedelaya marka waxa soo dhal maadaama isbedelayaan culays qofku way ku qabaneysa waa markii koowaad hore u meesa dhalin markii dhalmo ay noqotona dhib kale way imaanaya marka waxaan leeyahay waa barashada iyo jirkeedu baranayo iyo ayadu ay baranayso waayo wax ka dhigaya imaan darro marka ma ka imaan kartaa xilliga ay gabadha uurka leedahay ama foosha uurka koowaad uurka koowaad gabar yar gabadhu markay yartahay gabadhu markay yartahay ayna tahay uurkeedu ugu horeeyay haddii ay da'deedu yartahay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan waxaa dhacda inay dhali waayaan oo ilmihii ay soo kafkii madaxooda soo mari karin taasina waxaa keenay miskahoodii oon weli sidii ugu talagala u kala bixin waxaa imaanaysa in gabadhaas kala qalo ilmihii lagu qalo tan labaad waxyaabaha kaloo imaanaya waxaa ka mid a maadaama jirkeeda uu yaryahay waxaan arkay gabar iyadoo yar oo 15 jir ilmo lagu qalay ilmihi markii lagu qalay jirkeedii isku imaatinkii micna aada u diiqay micnaa markii uurka yeelatay ilen minkii uu kala baxayaa maqaarkan kore uu kala baxayaa diidimo badan uu yeelanaya marka way aada u yareed wayna jab yareed marka aaduu jirkeeda u diiqayaa markuu diiqo oo aada u kala baxo markii la qala marka waa la isku keeni waayey waxaa adkaatay in la isku keeno xoog baa la isugu soo jiiday waa la isku xiray muddo kadib gabadhii waa meelay ka furatay qalin labaadaa lagu celiyey way joogtay haddana sanad kadib waa lagu celiyey 5 mar ayaa la qalay weli markii 6-aad dhow la qalay markaas minka haddana xaalada kala keenay laakiin 5 mar ayaa waxaa la qalay iyadoon halkii ilmo ugu horreeya lagu qalay ilmihii ka meyday intaasu cillada waxaa isugu keenay waa jirkeeda oo yaraay oo da'deedoo yarayd oon gaarin awoodna u lahayn inuu aada u kala baxo marka taas waxay sahashay in gabadhii intaasoo qalliina iyo intaasoo dhibaata ay u marto weliba ubadka u ka dhint haddan ilaa hadda ay ubad la'aantaa s ubad kala qabin marka waxyaaba badan uu qayb ka yahay gabadha da' yar hadda waa arkaysa maalin dhuito gabadh aada u yar ihob in nin la siiyey xirxirnayd waalatay micna ku waalatay xaaladii marka waxyaaba ka daran kuwaas ayaa dhaca inta badan marka gabdhaha yaryarka ku guurka lagu qasba haba ugu sii daraadaan gabadha iyadu ninkeensata waxaa isleeyahay iyadoo yar taas waa waxbay iyadu nafsadeeda u bareertay waana lagala tali karaa waa loo sheegi karaa inay muddo joogto laakiin gabadha kale ee yarta ah ee nin aysan rabin lagu qasbaayo ama nin odayo la siinayo taasan aada uga xumahay wax la dulqaadan karan ahayn arrintan ah guurka in gabdhaha lagu qasbo iyagoo da'yar soomaalidu ma la isdhihi karaa waxayba ka dhigteen dhaqan soo jireen oo aanan ka suuleynin maadaama ay jiraanba badina aada arkaysi gabdhuhu in la soo furay iyagoo da'yar ay ku leeyihiin gabar kastaba nin aanan raalli ka ahayn ayaa la igu daray caadadan ma la isdhihi karaa soomaalida waxayba ka dhigteen bujid oo maahmaahdii waxay daba socdaan caado laga tagay cara alle ayay leedahay I hope in caado laga tagaysa cara aan la hadaynin caado waa wax adiga aada joogtaysay waa anigoo joogteeya inaan galab walba meel aado haddaan ka tago maxay tahay carada loo sameynayo marka diiniyan iyo dhaqanka in lakala saaro waa fiican tahay dhaqanka soomaaliduna tuteli aada dumarka meelo badan marka la fiirsho aada buu ugu xun yahay haddana waxaa la isku dayaa in loo ammaano tusaale ahaan waxaa arkaysaa iyadoo meel tale loo soo istaago lagu ammaantamaa laleeyahay gabdhihii 100 geela laga bixi jiray qoriga bundaqaa laga dhiibi jiray faraska boodaa laga bixi jiray faraskaa ninaa la siiyey qorigaa ninaa la siiyey lacagtaa odayaha la siiyey gabadhaani waxaa lagu siiyey waa la iibsaday gabadhaas micnaha haddana waxaa noogala dhigaa in la ammaano gabdhihii 100 geela laga bixi jiray 50 geela xataa yaan laga bixinaa qabaani 10 yaan laga bixinin gabadha marka ay nooshaa si sharaf lah u noolaato si sharaf lah loo maamuuso waxay markaas u baahan tahay laakiin lagama fikiro waxaa laga yaabaa iyadoo intasa geel laga bixiyey inaysan heli karin wax quutuldaruur ay ku noolaato marka sidaas si lamid a oday weyn oo gabar yar la siinayana waa baaba waxaa la baabi'inayaa gabadhaas qiyamkeeda jiritaankeeda nolosheeda xitaa waxaa jiro waxaa arkaysaa meelaha qaar oo gabdhaha ereyada qaar la dhahayo ah gabadhaaneeto waa la soo furay marka heblaayo waa la soo furay heblaayo waa la soo furay marka waxaa loo daliilinayaa waxaa leeyahay wixii lagu furay qabtaa heblaayada la furay wixii lagu furay qabtaa macnaheedu waxay tahay way ereyo la rabo in gabdho badan oo xargo iyo dhibaato ku jiro lagu celceliyo laguna xakameeyo noloshooda marka
أهان لا يهي تعديدا وعاسا وحفي عن ماهن وارجيني نا سومالي إني كقدبتو لكن أديكو كلا يقبل هم جاهز شوكة وحوشي كرنابا لكن قبرير إبادي شوكتا طبعاً الله بقى مطمئني سدح مطمئني شن مطمئني أفر شرطة أضيلا سي ولا يوحاك قبا كرنا مجران لكن عطسي نوح نقونا بس إنا دهنا واردين سوماليات وبدك عندك على شيء قبليهنا هوالنا سيد قبل هذا ولا توكله قبليهنا إني نلاش هذا مكعب سدان هكوك اللي فينا وإسنا هان ورنات كنا مريب كان يكنوله حلا يا مركه هلا جو ورقبه بقول جيل هذا كبدي هذا قبل لقاسي حتى نين كان بقول جيل وسي كم دبتي كره دي هنا كدبته وقبل أجو محي كنوشة إن مال ما عندهم بحنكو أركيني سوشيال قبل داس على حد الشيء إيش حالة دايكو سوون تهو حالة آد قف كستقى ضمير لنا وكدم قناعي حتى والد كذا هدي كور هين لهين إني سيدا عن خانيشو حلقة يابا إني سنبح لهين قبلو ذا مركا إيه والدين تا صوماليات عنيقو أولن حدا دونين إنان كو حد قدبا ما أوقفو مالا إسليه كرا نخان كي أها إني قبلها حولا كاقاتان أي إكتان دانو هو دقار كأولي كما إيسن تناسولي بكوز قبلن مركي وحلقة بيحيو أيادو شقاكو مالهان والدا خادان أيا waxaa arkaysa gabar la guuriyay in xoolo iyo lacag fiican laga qaatay iyadina xitaa aanan dahab xirnay ha yaraado haduu rabo lidaalig gabadha guri looma dhiso hanti looma sameeyo dukaamo looma furo waa la guursadaa guri ayaa la geystaa waa la dhaqdaa kaliya marka gabadhan mustaqbalkeeda hadii laga talinayo marka horeba ma la dhaho gabadheeda haddii guursanayso ganacsi u sameey halka ka shaqeysto hadii iyagu ka fikirayaan marka ma la isdhihi karaa caadadii ahayd waalidiinta in ay gabdhaha ka qaataan lacag ay nafsadooda iyo qoysaskooda ku dabaraan weli kama aysan tanaasulin maxaase u sheegi lahayd oo la gudboon inta aysan dhicin falal noocan oo kale taa bishro waa su'aal aad muhiim ah horta waalidinteena ama waalidin Soomaaliyeed dhamaantood qeyr la siiyo tan kale waxay tahay gabadha iyo wiilka waalidku ayaa wada dhalay haddana waxa dhaqana wiilka in arooskiisa aqalka loo diyaariyo gabar loo doono lacag laga bixiyo aroos loo dhigo ما هو ما ويلك أنت سلوسمي قبرنا وحنا ليا ديني الملك اللي يراه ده قبرنا حق أقول لها أنت ويلك لوسمي إن أص لوسمي دين تانو ما قط إن قبرنا العقل على قاتو ويلك أنا العقل ودره لكن وقت رقم الصومالية ده حتى سكول عاد رقم كاسي مركا وامد كصوبي إن قبرنا هو مالها قارئ واحد برشاد يكوي رادان أم واحد برشاد اللودي أما اللي يراه عدنا تيكا قدام بس adii laakiin fahasiin waardiinta in wiilkii gabadhii isku wax xuquuq leeyeen oo wax la wada baro gabadhii shaqeysato birri qarashka ninka laga doonayo ka badan gabadhan ayda reerkan u soo dhicin karta laakiin hadii aan waxba la barin gabadha nin la siiyo lacag laga qaato nolol loo sameeynin waa ibir laakiin waxaan ka helay qodobkaas su'aasha ah oo ah in ganacsi loo sameeyo lacagta laga qaado okay gabadha wiilku soo doonto sama lacag haba laga qaado hadii lacag laga qaaday gabadha lacag ganacsi ha loogu abuuro fikirkaas waa qabaanay aroos ka bal iska dhaaf si nolol dambe qurux badan ay u sameystaan hadii kale toosas la sameeyayna in gabdhaha kaligood aan xoolo laga qaadin xaaladahaasi wax laga bedelo gabdha taas hadii waxaan leeyahay ay joogsato lacagtan gabadha laga qaadayo wiilkan laga bixinayo hadii ay joogsato waxa joogsan lahaa gabdhaha guurka lagu qasbaa waxaan leeyahay waalid gabadhiisa guurku qasbi lahaa ma jiro haduusan danka heleynin waa ognaa sababta badan ugu badan ee ugu guurinayaan ma ahan gabadhu ha asturnaato gabadha nolol ha hesho ma aha gabar shan iyo toban sano jirto nolol iyo asturnaan laga loola cararayo ma ogaanay meel ka jirto laakiin waxa ugu badan looga cararayo waa in xoolo laga helo marka mar haddii la rabo in xoolo laga qaato taasaa keenaysa inaan gabdhihii khatar galaan waayahay waad mahadsan tahay aan ku soo laabano tii caafimaadka gabadha xilligee ayaa u habboon in ay hooyo noqoto ay u diyaarsan tahay inay wax dhasho da'dee ayay noqon kartaa waqtigee gabadha ay u diyaarsan tahay inay hooyo noqoto bishara horta waa mahadsan tahay gabadha markay qaan gaarto horta ugaxanteedu waa diyaar oo way bacrin samaysaa uurna uu ka imaan karaa laakiin caafimaad ahaan qofku markuu maskaxdiisu kala go'ayso caqligiisu ku filan yahay guri maarayn karo nolol qof kale wax ka bedeli karo asiga wax isku soo siyaadin karo waxliyadaas xiliyad ugu fiican qofku inuu guursado marka su'aashaas marka imaato dad badan wax u fikirayaan gabadhu 15 sano 14-15 sano 16 sano way ku noqon kartaa hooyo waa sax ugu xanteedu waa diyaar laakiin maskaxdeedu diyaar ma aha sababtoo ah annagoo dan dib ugu laabano 16 sano 15 sano reer lama dhaqi karin
marka gabadha kale tan waa sidaas oo kale marka in chaans la siiyo gabadhu korto aqliyan korto guurka fahanto dabciga ragga fahanto dabcigeeda fahanto waxay u baahan tahay fahanto wax dhibaaya fahanto inta garaadkeeda uu kala go'ay waxaan leeyahay aniga waxa ugu fiican 22 wixii ka dambeeyay inta ugu fiican ee gabadhu guursan karto gabadha marka ay leedahay da'da uurka ugu horeeya ay xamliga ku tahay maxaa asaasiyad looga baahan yahay caafimaad ahaan in ay sameeyso dhaqtar inay ku xirnaato iyo inay waxyaabo cuntooyin ay cunto maxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa ay uurka leedahay wallahi su'aashaas waa su'aal muhiim ah waxaa jira wax la yiraahdo antenatal care oo ah daryeelka uurka macnaha dhalmada ka hor marka daryeelkaas uurka wuxuu bilowdaa marka ay hooyadu uur ka qaado waxyaabaha la rabo marka waxaa jira maadooyin badan oo supplementis ah oo la rabo hooyadu inay qaadato uurka ka caawiya sida inay qaadato folic acid-ka inay qaadato ironta inay qaadato waxyaabo faro kale oo fara badan in sokorteeda la kontrolo dhiiggeeda HB-geeda laga warqabo pressure-keeda laga warqabo waxyaabaha qaar waxay saacidayaan in qaab dhismeedka ilmo samaysanku uu u hagaago ilmo badan waxaa arkaysaa bartaas dhabarka ka duleela marka ay dhalanayaan waxyaabaha ugu badan ee keena inay duleeshamaan waa maadooyinkaas asaasiyaadka ee la rabo hooyadu inay qaadato oo aysan qaadan 3 bilood uurkeeda ugu horeeya marka 3 bilood ugu horeeya waxaa laga yaabaa inay xaruur caafimaad tegin inaysan daawooyinkaasi qaadan neerfayaasha samaysankooda iyo dhabarka xirnaanshihiisa ayay ka saacideeyaan folic acid-ka iyo ironta marka folic acid-ka laga maarmaan u yahay hooyooyin badan intaas yartaa dartood waxaa laga yaabaa inuu qalliin aada u fara badan hadda dalka waa lagu sameeyaa meelaha qaar laakiin awal dibadda xitaa loo aadi jiray inay u gasho kaniini ay qaadan lahayd 3 bilood ugu horeeya marka 3 bilood ugu horeeya hooyada waxaa laga rabaa inay isla socoto xaaladeeda ka warqabto ilmiheeda ka warqabto kombyuutarna is saarto weliba meelo qaar oo firiya la helayo adeegyadaas qofkii aan awoodin qofkii awoodana inuu xarumaha caafimaadka booqdo marka hooyada maalinkaasa waxaa u bilaabaaba ku xirnaasho istaalka antenatal care-keeda waa inay kaarkeeda wadataa 3 bilood ugu horeysa inay bishii ay dhowr mar tagtaa 3 bilood ku xigta bishii 2 mar tagtaa 3 bilood u dambeysa bishii 4 mar 3 marna istaalka tagtaa si hooyadiiba bad qabto oo laga warqabo ay u dhasho haddii kale waxaa dhacaysa case waxaa jiray oo igu yaabka badnaa intaan hooyo uur la arkayo maamo 8 caruurey hore u dhashay da'deedii 9 wadeed maalinkay uurka qaaday ilaa maalinkay dhalaysay xarun caafimaad ma tegin maalinka ugu dambeysay dhalaysay istaalka timid markii saaladii la geeyo dhalmada la yidhi maamadan minkeeda wixii waa diyaar laakiin ilmaha ma soo bixi karo ilmaha ku jira madaxiisu aad u weyn madax biyo ku jiraan oo aad u weyn ilma leh intaas uguma eka dhabarkiisu furan yahay lugihiisu qalloocan yihiin wadnihiisu cillad kala haysto intaasoo cillada ilma leh inay 9 bilood caloosheedu ku wado wax macnaha waxaan isleeyay dayacaaday ku timid macnaha hadday 3 bilood ugu horeeyday daaweyn ku sheega qaadan lahayd ilmuhu dhabarkiisa iyo qaab samaysankiisa u fiicnaan lahaa haddii 3 bilood ku xigta kombyuutar wax saari laheedna ilmahan madaxiisa weyn waa la arki lahaa 3 bilood dambe inaysa gaari lahayn laga yaabi lahaa oo ka hor raxli lahaa maadaama uusan ilmo fiyow ahayn laakiin ilmihii way dhashay 10 daqiiqo kadibna wuu dhintay wuxuu lahaa calaamado abnormality aada u fara badan ayadiina way ku dhiig baxdaba ayadii dhiiggeeda la kala joojiwa sidaasoo kalena ilaa iyo dhowrkeyso waxaan aqaanaa dhiig la-aan hadda waa dhiig la-aan dhiig la-aan u dhintay soomaalidu dhiig la-aanta way yeesaan wax yar oo fududay la tahay laakiin dhiig la-aanta hooyooyin badan oo soomaaliyeed ayaa xilligii dhalmada ama ka hor u geeriyo uurey leedahay dhiiggeedii aada u hooseeya waxba jirkeedii uu ku yaryahay istaalka markii la geeya foola maagto waaba israacda hooyada waa umul raacataa lagu leeyahay marka daryeelka hooyada uurka leh waa laga maarmaan bisha maalinka ugu horeysa uurka qaado ilaa maalinka dambeed u dambeeyday dhalaysa waxaa la rabaa inay ku xirantahay xarunta caafimaadka kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet